السلام عليكم أصحابتي سيتيهين ما سكفيعنتيهين الحمد لله نوافيعنهاي مانتا دنواكن فلوج كلي دالحيس كي دبي مانتا بس أصلا رارعنا وصاقر عننا وحنا نتجنا CHEESECAKE factory أو restaurant أما مقاحي very famous كندا بحوم ملايا تورونتو أمي كتالا مركز تاندونا إنتان قلنا لاين أب دير باجرة سو مانتا إن شاء الله كالي لأركا فلوج كلي داو شو بعنو عليها السلام عليكم أصحابتي maanta waxaan nahay 4 saacad waadu malaha 6 barkii Austin raadacaya odagayga inankayga way hurdaan aan hurdo way iman waayday wallahi waqtigii saacadii Canada wali ku xirayeen baa malaya bal hurdo la'aan bay ku dhacday habeenkii markaan guriga ku soo noqono ilmaha yar inankayga waan seexiyaa 12 habeenimo oo seexda أنا وانسوجي ذا هبين كوردن هذا ولده وانسكو قصبة هردي ما يمناسو ما نضوننا إنتها اسكو قصبة وايد دوان نقولنا نابا محبة نهاري بس تحيشات بنهاري لكن هردوي إيمان وايدي مركا وحا basically وحيا لحدي بركة مركا بفيقة لفرقاستا وان قراعدا مركا قراعدا ما سيحدا هردو مركا بإتمادا الماء كودا أما لبدا دوني سو كل وقتي ولي وحن كل حرية هاي كندا عاديان odagayga inankayga way la dhaadhacaan quraacda bad maanta way iska hurdaan aniga soo quraacan insha Allah quraacda yarna waan ii duubay subax kasta inankayga ba quraacda siyaaso ma bahaleelay intaan ii duubo cuntada buffet ka doorto bar insha Allah wax kasta waan ii duubi doonaa so wali cabaayada ma soo iibsan cabaayada iska taqaanteen mashiid baan ku wasitaa ama bati dadkoo dhan ma arkay xagan Dubai labisaad kama baxoon soo waxaan sir maxay isku bahdili adiguna ana shiida ku dhaadhicay shiida ma ku dhaadhaca I'm a very simple person guys so maanta waan sir qasbo waxaan ribar cabaayad yar gasho so yeah so sidaan lahaa Austin dhaadhacana maanta maalintii ugu horeysan kaligii Austin dhaadhacay oo soo quraacnay alxamdulillah inankaygu iska seexday odagayga isna u hurday so aan kaligii uma dhaadhacay sidaan lahaa so imka Austin dhaadhacana maanta baan ii duubay quraacdeeda waxaan ka doorto buffet-ga so wax kaste adu cuntada in yar ma kala bedilaan laakiin badanka waa always the same thing so yeah Austin dhaadhacana waan soo yar daawanana hotel kan إن شاء الله ده كسو دكتين فضلا إيسو قرا أو إيشاق إنكونا سوني عجبي أنا كو آدي أدبونو عجبي والله service كا ماشا it's top of the line very very nice so سدا وركسين إمكا ساعد واللحدي سوحنمو أدو اللحدي بركي وأمتي قفنا مجوغو أمدادكو بدن كوي هردان dadka aniga sideedoo kale marqaamsan ma soo jeeda so yeah imika bisa ka buffet-gii waxa joogay malaha aniga odaga yar arkisiin uma joogay laakiin very empty ahead qofna ma joogin badanku dadku waxay soo dhaadhacaan malaha 10 subaxnimo laakiin anu akaastay hurdo way iman waayday so yeah shaahir waxaan dalbaday coffee decaf baan dalbaday because waxaan doonay inta hurdada ku noqdo coffee baan dalbaday waa kuwan cuntada yaraan soo qaatay meesha aad iyo aad bay cajabisay because waa everything homemade maaha junk food xaga waa sweet potato kani kale waa xawayaan spring rolls kana waxaan malayaa porridge intuha I'm not sure but cunto iska fudud macaan laakiin guys inta hilibay soo koray malaadu wax gaaray 4 kilo bay soo koray 8 cishood aan joogay Dubai but alxamdulillah imika malaha 7 bay noqonaysaa ma 2 toddobaad waxaan soo noqonay badanka hilibka waa iska riday way badanka hilibka ku korada markay saacaynkaas oo kala tahay waa water weight waa hilibka dhici kara very easily ada markaa bay iska ridid laakiin ada iska wadatid oo cunto isku gurtid markaa soo noqotid kolleyba kama dhacayo hilibka soo advice aan siin karo marka fasax u baxdeen waxa doontiin iska cuna way adag tahay inta cuntadaada ilaalisid ada diet ku jirtid laakiin marka soo noqotid detox waxaan sameeyay 3 days water fast oo video ba channelka ku jira
saddex cishood aan soomay oo dee soonkii rabadaanka ma ahay waa soon kaloo bas dee biyo ma cabaysid iyo shaah iyo coffee laakiin cunta cunayn marka waxaa kaa dhacaya hilibkoo dhan kusoo koray iyona immune systemkaagana wuu fiican yahay soo caafimaadkuna fiican yahay wejigaaga finan hadaa leedid wax kaste it's very nice anyways tijaabiya soona arkna videogayga ku jira channelkayga so yeah imika bas aniga waan iska quraacanay laftigayga marka inta korina it's very nice because hadaa cunto doonaysid waa qaadan kartaa dusha markaa korisid so waxaan yar qaaday inankayga ukun ama naalo yaro karsan iyo boorash markuu kaco nacam marka cunto intaan bixi lahayn cunto waan iska haystaa so that's very nice badanka restaurant way ku diideen waxay ku ranaxaan ku cun laakiin kani they were nice enough adu maanta maalinta saddexaad afraad so waan isbaranay dadka meesha ka shaqeeya so it was very nice so yes imika ahaan saacadu malaha waa 3 galabnimo waan baxnay waxaan tagnay mallkii baadna ku noqonay sidaan niga lahaa mallku noo dhow yahay so mallkan ku noqonay waxaan doonaytaan soo tijaabiyo Cheesecake Factory oo very famous maqaaxi waxa lagu yaqaanaa cheesecake ay sameeyaan so weligay ma tijaabin xagan Canada waxa jira malaha mid kilaato Toronto ku yaala markastaan doonaytaan tigana line up dheer baa ku jira dadku ku jiraan so waan iska daayaa ama da reservation qaadanaysidna malaha waa inta sugtida malaha bil ama 2 bilood so anyways weligay ma tijaabin it was nice I really liked it cheesecake aad iyo aad buu macaanaa so kani chocolate cake ana arkasiin anu chocolate cake ma jecli odayga qaatay but like waan la dhadhamiyay and then markii dambena waxaan siray I have to try the cheesecake so cheesecake baan dalbado arki doontiin but it was amazing guys so cake nacam so moist maaha ingeg it was very nice imika badalay ka daadanayba it was very nice I really like it ada Dubai tagtid ama adabade magaaladiina ku taalo soo tijaabiya da cravings leedihiin oo macmacaan naftiin doonaso macmacaankan oo kale it hit the spots so yeah so wakas imika bas cuntada cunayo manitusaya waa kana cuntadaan dalbaday waxaan dalbaday head enchilada wax la yiraahdo waa Mexican food so full year enchilada bas ka saxniga ma dalbanay cheesecake kan waxaan jeedaa chocolate cake kan yona cheesecake so saddexdeena isla cunanay waa gaajo badan ma hayn inankayga waxaan dalbaday baraade iyo fuulka noo cunay miiska yaala waa kan cheesecake waxaan dalbaday classic cheesecake it was very nice I really loved it so macaan buu sameeyeen oona aad iyo aad u macaaneen so bas imika waan ka baxnay marka soo baxdid badana waa kan mallkii waxa ka soo horbaxaya aquariumkan inshallah vlog waan soo wadaa waan gali doonaa vlog kale inshallah soo dhigi doono waa ka asxaabtay waxa rajeynayaa videoguna cajibiso hadana cajibiso fadlan like kayga ilobina subscribe kana ku dhufta da cusub ku tiin channelkayga inshallah waa inoo baritoole ma salaama